داودي الوام ميت كلاو كمدة برنامج شدنا معلك تي في جا أو مرة يتضباط كيسيكو بعد وأنا عشر كيلو بعد برنامج كمعلك تي في جا وحيد شو تشدين دهنا بروفيسور مبارك إبراهيم عارو هالكي دي كسيق هذا عشر كور هالكي بدو يتاعنا وحنا عشر كيلو هرا صوت المامنا إن المهم تهاي أرض جون أو برتو صدا وحلا برتو وحنا تمنا أرض وهدان وأقول قابها وقابك وحلا برتو وحيد صورت جلينا ساعة أرض جون إن المادة دا فهمين إن أرض ياس مادة دا أنا صفة أنا حفدين إن ما أرض جو مادة دا هو كل عو إن أرض المستقبل كيس وحون هي شو هدي هاد فهمت قابك وحلا أخرستو أي وقف عن هدي هاد فهمت قابك وقف عن وحلا مذاكريو هدي هاد فهمت قابك وقف عن وحلا حفديو هدي هاد فهمت قابك وقف عن امتحان كلو قالوا وحا اي كان سنسا ان صف عن الله شاد وح برشاد هنتي ادو هاجاجيسو هذا واحد هنتي هرا صوت المامن افرق شن قضبا ادو صوت هرا صوت المامن او كو كاها معلن كاكا ان هاد برتو او صف عن هادو برتو ادو بارانا كورسدا وكوني وحي تاي يوحو كاكا باهي هاي وحن كلا يدنا صوت المامن ان ادو مهم تاي ان العشر كوقت هرا صو حاضرتو oo waqtiga lagu baahnaad ku soo xaadirto oo waxaan u raadad ka maqnaata 10 ka waxa keensanaysa wax badan inay ku dhaafaan waxa kale isla marhaantaan ay timnaamnay inay muhiim tahay inaad waqti hore 10 ka atimaado oo ardayda aad ugu soo horeeyso ayaa aan timnaamnay qodobka saddexaad ee muhiimka ah timnaamnay waxa kamida inaad noqoto ardayda fadhiisa safka hore waxaan safka hore sheegnay inuu muhiim u yahay waxbarashada ardayga safka hore fadhiisana lagu yaqaano dadaal iyo muxuu ahaay darajo fiican waxaan isla qodobka afraad ku soo timnaanay in aad adigoo diyaar ah oo qalabkii lagaaga baahnaa waxa la wixii lagaaga baahnaa u diyaar ah in la run ahaantii 10 ka aad soo haadirto iyadoo qalinkii aad oo qalinkii haysta oo mastaradii haysta oo buugii haysta oo labiskaaga xiran in aad 10 ka timaado oo nafsiyadkaagu diyaar yihiin oo maskaxdaadu soo jeedo waxaan soo timnaanay in aad u muhiim tahay waxaan kala soo timnaanay qodob shanaad oo oranaya in aad 10 ka maanta la soo la dhigaayo iyo 10 kii hore loo dhigayba inaad soo diyaariso adigoo si fiican u diyaarsan aad timaada 10 kaaga waxay ka qayb qaadanaysaa maadada inaad aad u fahanto hadaba 10 kii maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa qodobka labaad oo isna aad u muhiim ah marka aad galaaska fadhido sida aad ugu faa'iideysan lahayd galaaska dhexdiisa wax barashada ka socota qodobkaasi waxa uu tilmaamayaa inaad dhageysato oo runtii si fiican u dhageysato macallinkaagu wuxuu leeyahay macallinku marku 10 ku dhigaayo run ahaantii mowduuc badan buu ka hadlayaa qodob badan buu ka hadlayaa laakiinse hadii aanad fahmin hadii aanad dhageysan suurtagal ma inaad ka faa'iideysato waxaa daba marka dhageysiga macallinka laga sheekanayo aad u muhiim ah inaad dhowr qodob aad u fahantaa koow waa inaad fahantaa marka ugu horeysaba inaad joojiso wax la yiraahdo hadal waa inaad aamusnaata oo aamusnaad ku sifowdaa taasi waxay ku suurtagelinaysaa inaad ka faa'iideysato 10 ka socda waa inaad joojisaa ardayda aad la hadlayso saaxiibada waa inaad joojisaa waanaad iska ilaalisaa inaad la fadhiisato ardayda hadalka badan ee inta badan sheekeeya waanaad isku dayaa inaad aamusnaato qodobka kale aadka u muhiimka waxa weeyaan isaguna ee qodobkan runtii la socda inaad dhagahaaga aad furto oo macallinka dhageysato oo meel kale aanad dhageysan oo waxa Allah wuxuu macallinka ku leeyahay si fiican aad u dhageysato taasina waa qodob aad u muhiim ah qodobka saddexaad ee muhiimku waa waxa weeyaan indhahaaga inay u jeedaan dhinaca macallinka macallinku kaliya waa inaad eegtaa cid kale aanad eegin waa inaad galaaska dhinaca kale aanad ka eegin dowladdu waa inaanad eegin macallinkaagu waa inaad eegtaa waxa kale isna qodobka ugu muhiimsan uu yahay ee nooro karo waa ka afraad laf dhabarka ah maskaxdaadu inay u soo jeesato cashar ka la dhigaayo maskaxdaadu waa inay koobi garaysaa waa inay diiwaan gelisaa macallinku waxa uu leeyahay waa inaanad riyoonin arday badan baa wax macruuf ku yihiin galaaska marka lagu jiro inuu riyoodo oo riyoon runtii nolosha kamida oo khayaaliya oo muxuu maskaxdiisa hogaliyo oo maskaxdiisa runtii dhaafiyo casharka laga sheekeynayo oo meel kale ka fakiro oo sheeko kale ka fakiro inaga oo runtii dhibaatooyin badan inaad arintaa ka taagan yihiin inta badan ay arintaasi dhacdo asbaabo badan way keenaan waxa keenay runtii ardayga duruufo gaar ah haystaan ardayga duruufo dhaqaale ah haystaan ardayga duruufo xagga maxay qoyska ah haystaan ardayga dhibaatooyin kale haystaan ardayga maadada ku adag tahay ardayga macallinka aan jecleyn waxna badan baa keenay ardayga maadada inuu ka maqnaado isagoo ardaygu joogo jirahan jooga galaaskii ayaa waxa hadan aad arkaysaa arkay ardaygu maskaxdiisu ay maqan tahay waxa laga yaabaa inay suujiso sidee lagu garan kara waxna badan baa lagu garan kara waxa ku garan kartaa ardaygood arkayso inuu meel kale eegayo oo meel kale ba eegayn oo macallinka xataa aan soo eegin waxa arintaas ay tilmaamaysaa ardaygu meel shaqo kale u eegaya maskaxdiisa hoggaaliyay inuu arin kale ka fakirayo marka waxa runtii qodob aad u muhiim ah maskaxdaada inaad soo jeediso maskaxdaada waa inaad macallinka siisaa waliba macallinka marka aad siinaysana waxa muhiim ah wax kasto macallinku ku leeyahay sida teerun ahanti waa inaad u diwaan gelisaa oo runtii muxuu ahaayay aad fahanta qodobka kale aadka oo muhiimku waxa weeyaan
إن أنا فنتي كم مشغولين وحيالها كلا أجرك هاي الصعدة محو هاي جلاس كده حديث الصعدة نفط هذا كم مشغولين هنا هانتي وحكلو رنتي أرنت هسي كون سرت جلسة أرنت هذا نشجني مركها عاد جلاس كصفقة وجوره الفريستو أرنت هسي سرت قال أيه كوتين قابك كلا كسي حجة رنا هانتي قاد أبك أمهم كوحويان مركها ينكه الله ينو قابك رنتي محو هاي وحلاو برتو وحكم هذا وقالوا كستوباد وياني وإن الوحن معلك وشيجايو معلك وكوشر حايو وين الديوان جلسة هدي أنا الديوان جلين هدي أنا القرين وح معلك وكوشيجايو رونا هانتي مركب واد إلى بسا بل خسر كذا واحد تلمام يا دفك أنت هذا بدني مركب وح أي دقيستان لبوا أسبوع كذا بوا إلى بان مجرد تبغى دوا إلى بان سيد راد وح مهم عشر كأدقيستان يسوا وإن القرطع لكن سوا حلاقي بلا سويديسوا محن قرا ما عشر كل دبعة تينا وهذا قرب مسقى لك من ذا ين قرية وحلا جا جب هي هي أوكلية إن القرطاب قد بدأ أقومهم سنة معلم كهرلي قد بدأ معلم كتلمام يكون أقومهم سنة ألف نبرك أي قريصة وحلا جا جب هي أرض هي وحلا جا جب هي هي إن أنا القرين وحكستوا معلم كهرلا لا جا جب بحنا إن القرطاب وحكلي القريصة معلم كوح أقومهم سنة أو تلمامي أي القريصة ولبا وحكلي دلفتي هذا مهم قرار كهوا إنه قابنا هذا oo inaan buugag aanad buuxine si kooban baad u qoreysaa waxa kale oo naftigaada muhiimka markaad wax qoreyso qoraalkii weynaa ma qorisidee waa soo koobkoobaysaayo xarafaad ka soo qaadanaysa sidii hadhow aad ugu xasuusato ayaa qodob aad u muhiim ah waxa runtii idinu markaa muhiim ah qoraalka markaa laga sheekeynaayo waxaad qoreyso waa inuu noqdo waxaad hadhow fahmi karto oo markaad hadhow galaaska dib aad uga baxdo aad gurigaaga tagto waa inaad waxaad qortay aad fahmi karta marka qoraal ina aad sameysaa waliba qodobada ugu muhiimsan macallinku ku sheegay inaad qortaa waa qodob aad u muhiim ah waxa kale idin iftigeeda muhiim ah qoraalka markaanu ka sheekeynayno macallinka waxa aad ka qoreyso wuxuu sheegayo waa inaad qorto waxaanad galan oo kaliya macallinku wuu hadlaya oo sharxaya wuxuu sheegayaa wax badan buu sheegayaa waxa ku jira waxaad garanayso iyo waxaanad garaneen maxaa markaa aad qoraysaa adigu waxaanad garaneen oo kaliya ayaad qoraysaa oo diiwaan gelinaysaa waa qodob runtii aad u muhiim ah qodobkaasina marka qodobka marka aad sameeyso ee casharkii aad diiwaan geliso ee si fiican aad u diiwaan gelisood u qorto qodobadii ugu muhiimsanaa ee macallinku uu ka hadlay waxa ku suurta gelinaysaa hadhow guriga marka aad tagto si yaro fudud inaad mudakarada u sameyn karto qodobkaasina runtii waa qodob aad u muhiim ah qodobka kale runtii isna aadka u muhiim ah marka aynu ka sheekeynayno qaababka wax loo akhristo waliba marka aynu ka sheekeynayno galaaska sidaad uga faa'iideysan karto waxa weeyaan qodobka runtii oranaya waa inaad runtii su'aalo weydiisaa macallinka adigoo runtii galaaska si fiican u dhageysanaya oo casharkii dhageysanaya oo macallinkii qoraya wuxuu ugu muhiimsanaa u sheegay ayaa su'aalo badan kugu soo baxaya su'aaluhu waxay ka imanayaan macallinka casharkii sidaa ka imanayaan haddaba su'aalahaasi waxa loo baahan yahay fahmiyeedo marka wayna macallinka wajiisa ardayuhu aamusin haddii aad waxba fahmi waydo lama aamuso hana sugin su'aashaada hala sugin ardayda intay su'aalahooda dhamaynayaan hala sugin sababtoo ah ardaydu markay dhamaynayaan su'aalahooda waxa oranaysaaba war su'aashaadi waa laga jawaabay marka wax loo baahan yahay arday hadaa tahay inaad wax weydiiso loo baahan yahay waxaanad ogaatay runtii dardaaran aad u muhiim ah sideedaba wax barashada ma aqoonta wax lagu gaaraa waa su'aal baa lagu gaaraa marka su'aasha ka tagin macallinka waanad su'aal weydiisa laakiin su'aalahaad weydiinaysa waxa tahay waa noocyo weeyaan su'aalaha macallinka weydiinaysa oo kaliya wax weeyaan su'aalaha la xidhiidha wax barashada aad baranayso su'aalaha muhiimka weeyaan su'aalaha waqtiga luminaya su'aalaha macallinka runtii aan dhib u keenaya oo runtii aan loo baahnayn oo casharka luminaya oo waqtiga luminaya su'aalaha lagaagma baahna su'aalaha laga rabo ardayda waxa weeyaan su'aalaha adiga kugu haboon ee fahmi kari weyday casharka intuu macallinka u dhigayay ama intii aad ka soo akhridayba marka su'aalaha waa inaad weydiisaa waa inaad iska ilaalisaa khajilaada waxa la yiraahdo markii waxbarashada laga hadlayo waxbarashadu ma laha xishood iyo khajilaad ma laha waana macallinkaaga kugu soo weydiin kartaa su'aalahaaga waxa kale oo laftigeeda runtii laga rabaa hadii aad arday tahay galaaska dhexdiisa waa inaad niqaash la timaadaa waa inaad ka qayb qaadataa dooda socota oo ardaydu ay isweydiinayaan su'aalaha iyo discussion ka socda waa inaad ka qayb qaadataa oo aad farta taagtaa ood weydiisaa oo macallinku runtii muxuu ahaa ka jawaabaa waa qodob aad u muhiim ah sababtoo waxay keensanaysaa haddii wax la wixii su'aalo kugu taagaan macallinku ka jawaabo oo ardaydu ay ka jawaabaan galaaska inta aad joogto markaad gurigii tagto inay noqoto inaad casharkii si fiican u soo fahantay oo soo qoratay qodobadii ugu muhiimsanaa ay ku fududaatay inaad si fiican hadii diiwaan gelisay qodobkaasina waa qodobka runtii aadka u muhiimka ah ee halka aynu ku tilmaamino qodobka ku sii xiga ee runtii ay laga maarmaanka tahay sagaalaad wax weeyaan marka aynu ka hadlayno qaababka ugu fiican ee galaaska looga faa'iideysto wax weeyaan waa inaad markaad guriga tagto ee ka noqoto muxuu ahaaye galaaskii aad diganaysa aad ka noqoto ee dhammayso waa inaad buugi kala furtaa weliba waa inaad kala furtaa waqtiga ugu dhaqsaha badan leh
هسوجن ويج هسوجن صدق عشان هسوجن سببته وادي لابسة وإن عشر كم مكة عندنا يصير جلاس كات كبح ضلا تقول بكون نقطة ضلا إسلام رهان تبغى أنا فريستها وأنا سوق على تاو نوت كي هاد قرطي قرال كان معنا كقرطي وأنا سوق على غطان دبوا أنا مو راجع إسا دبوا أنا أخذها وحكون صوب حايا وعيها معنا كهاد كقرطي وحلب بدل إنها كتكتي وحلب بدل إنها كنت هي قرطي بكون صوب حيسا مركب وحلاقة جبها هي وقت ياسي وحيها كتكتي وأنا تقدرتها وتكون بحسا والنوت كي هاد سوق قرطي وأنا دمسترتها ويسوق كنت دمستر مكة والنوت أذو في عن وأنا مالي قطع تازو واحد كيسان إيسا إن هاد لوسي رافضد أدب أدقوم رجعين كرت عشر كاقي مكا واحا عن كلاية حي مركا أدقوري قطكتو هاتوري بوغ قلن كان هاتوري وأنا دبو قادتا ودب هادو مراجع إيسا عشر كيف معنى كوكو صادقي وأنا دبو مراجع إيسا دب هادو أكتا دب هادو أخر دا وحي هم معنى كاعد كقرتي وأنا دب هادو سوى ديسا سواله أرداد معنى كيويديين انت هادات سميسو ومير أد كوهو بسطو وحا كو صوب بحايا عشر كبريتو لينو كوفو ديدي هبا الله باع وصف عن هادو قبح إيسا قولوك التوبانات ramahantii aadka u muhiimka ah ee casharkeena nahay ku soo gunaanadeena waxa weeyaan inta aan soo sheegay oo dhan sagaal qodob ayaan soo sheego aad u muhiim ah oo tilmaamaya galaaska sidaad uga faa'iideysanayso sagaalka qodob suurtagal ma noqonayaan hadii qodob kale waayo qodobkan waxa uu ku leeyahay waa inaad qaadaa mas'uuliyadda waxbarashadaada waa inaad qaadaa mas'uuliyadda naftaada waa inaad ogaataa inaad adigu mas'uul ka tahay waxaanad baranayso waxa inaad ogaataa meesha aad maanta taagan tahay adigu inaad dhigtay haddii aad maado ku dhacdo hayran macalinka riday waxa aad u macruuf ah hadda waxbarashada marka laga sheekeynayo ardayga marka tirada ardayow waxbarashadii maanta maxaad keentay wuxuu koranayaa niyo muxuu ahaay macalinka ay siiyay f bu macalinku siiyay buu koranayaa macalinka f siiyay macalinka baasay ardayga baasay haddii sidoo muxuu oranayaa niyo a baan helay marka wixii dhicitaankiina waxa loo tiirinayaa macalinka macalinka isiibu leey f ka wixii baas ahna waxa loo tiirinayaa maxay qof naftiisa uu tiirinayaa laakiin hawsha sida maaha waa in wixii dhicitaanana adigu si tiirisa adiga afta keenay macalinku muu keenin wixii najaaxa guulaad samaysatana waa inaad su tiirisa marka waxa ugu muhiimsan waxa ay qodobada aan sheegay inaad ogaato naftaada adigu inaad mas'uul ka tahay meesha aad adigu isdhigtay ayuu may naftaaduna ku dhigaysaa haddii aad rabto meel inaad gaadho kor inaad u socoto waxbarasho fiican inaad sameyso oo runtii muxuu noqoto qof ku guuleysta waxbarashada waa inaad ogaato adigu naftaada inaad mas'uul ka tahay waa inaad joojisaa inaad dhaleecayso ood waxaad ka sheegto waalidkaaga waa inaad joojisaa inaad wax ka sheegto muxuu ahaay macalinkaaga waa inaad joojisaa inaad wax ka sheegto iskuulkaaga iyo madrasadaada iyo jaamacadaada waa inaad ogaataa maanta caalamku waa uu ka baxay waqtigii macalinku kaliya ardayga wax baraayay maanta ardaygu isagaa wax isbara waa inaad wax isbartaa waa inaad dadaashaa macalinku markuu ku siiyo koo muxuu ahaay wixii ugu muhiimsana markuu ku siiyo waxa loo baahan yahay maxaa mar lagaga baahan yahay adigu wax lagaga baahan yahay marka inaad dadaasho oo buugga qaadato oo wax akhrisato oo runtii naftaada horumariso ayaa lagaga baahan yahay wixii marka aad keensato waad helaysaa waa la hubaa waxaanad heli waxaanad keensana macalina ku siin maayo marka waxa runtii lagaga baahay inaad joojiso dhaleecantii eedanta cid kale ha saaraso eeda waa inaad ogaataa adigu naftaada inaad mas-uul ka tahay adiguna isbedeli karto ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa بأنفسهم هذه النفط على ذو ربتين هاد بدشوا أذو ما يسبدلي كرا وإن ذو جات مركا إن النفط على كورا ذو قاضي كرتو ماشى ربتنا هاد جارسين كرتو عشر كان صفة عنو فهم كرتو وإن الخوض بك هاد جاتا وإن كسوق بجبيننا لك شركينا ماتا مدرسة جينا ماتا وإن كسوق بجبيننا طبعا كقاضي بن كسوق بجبيننا ورندي سكوا وان هذا نوت الماما وطبعا كقاضي بقى تلماما يا أرضيكو إنتو جلاس ككشرو إن لو جد هاي هذا تلماما يا أرضيكو هذو طبعا كقاضي فهمه وطبعا قاضي نقان waxa la yiraahdaa 10 qodob oo caadaad ah weeyaan waa 10 qodob oo caadaad iyo dhaqan ah marka caalamka waxa la yiraahdaa guusha marka laga sheekeynayo dadka guuleystay wax kala ma sameeyeen dhaqamo fiican bay yeesheen caadaad fiican bay yeesheen marka soo caado fiican had yeelato marka soo dhaqan fiican had yeelato oo waxa sameeyeen soo dhaqan fiican ay ku qotamaan waa marka soo guuleysanayso 10 ka shay aad aan ku sheegay waa 10 dhaqan waa 10 caado oo aad ugu wanaagsan 10 ka caado hadaad yeelato waxa hubaal ah إن العشر كانوا كقولي سنس وحو هبال آه أو الميدا ما أنت إدوكيشن كاي كشة كينا يا إيه دراساتكو قف كتبان كه قضاء ياشا عشر كدينا يا رنتي كوي ياشا كل نغمة إلا هو العشر كأنه فهمي إنه حفظ إنه حفظين كرا إنه مذاكرين سو في عنانه سو إنه امتحان كدرجة في عن هلايو أي الله هبا حتى نسيك هذا تبان كقضاء كوا صوت المرا وح أجوه ريا معلن كه جبرو oo macalahaadu hay tahay macalinku casharka markuu ku dhigaayo weena fahanta macalinku muxuu ka rabaa macalinka waa inaad ixtiraanta macalinka waa inaad tixgelisaa macalinka waa inaad ka dambaysaa sababtu maxay tahayna macalinka waa inaad fahantaan
هذا معنك إسفهم ويدان دبا إيمانس وما حي مانايا وحي مانايا معلن كعشر كيس يقول مكث فهم ويدو وكو قعد كاتو إن إفقارته إيمانس معلن كهذا إسفهم ويدان سكون أعلام بكين سنة صايو هكذا دبك على كتيم هذا معلن كهذا إنسان تمحي كين سنة صا إن سفعة وحوي ديسو إنه سؤالها كهذا شوابه إنه كسرد ويو إنه كتلمامه إنه كتربية ديو إنت بوا كين سنة صا معلن كين إسفهمتان سفعة أنا إسفهمتان وقذبك كواد قذبك لبعض محوها وإن صوحة درتها غلاسك وانا سو حاضرتا غلاسك كم قناتا مخاي كينسانسا 10 كي انا نفهمين معنى كي سؤال انا ند ودين كارينا واد كم قناتاي با وخي اردده لو ديري ماد اوغينا واد كم قناتاي وخي كينسانسا ماددا سر ون هانتي ان اد كو دحدو 10 كي انات سو حاضرتو كليا ما هي وان اد وقتي اوغو هري هاتيماتا اردده اوغو هري وانا تلمامتا نقطا تاسي مخاي تلمامسا وخي تلمامسا اردده دالينا تاهي وخي تلمامسا اي كو سورتو غلينسا صفكه هري انا فريستو وخي تلمامسا معلن كي انا لا سوتو تلمامسا marka ina وقت هرت المامتا وقت راحت المادة وحي كان سنسا إن العشر كاقي سفعانو ديغتو قوضو كأستاد هذا هنتي مهم كانت المامة وامحوحوها إنات نقطو أرضي صفق صفك هرفة ديسانايا وعادة سواء عادة أدو مهيم أرضي إنو صفك هرفة ديسو ودقان أدو مناسا بلا وحي تلمامسا أرضي صفك هرفة ديسا إنو حريف يهب تلمامسا وانا فكرة إدكسا أي مسيم تاهي وحي فكرة داسا هاي تاهي أرضي ساقف كينو حلقة دبا فريسو كحريف كينو حلقة هرفة ديسو مركا أرين تاسي ساكو سيكو قصور تكشو وانا تكود داشا صفك هرا إنا لغا قادن عالم كان مانت تشيرا وي هرون مرين ومحل سمي سيان أرضي دا الله كلا صارين الله أران كان صفكي هرا يكان صفكي دنبا أي محل سمي جلاس كبس في وريج أي الله ولا فريسان يا معلك نبرتك وجليا مركب ولا سكسو ذهور شيء ذا تاسمع كم حي سرت جل مسا أرضي كسائر معلك ستة وسوا أرك كرب لكن إذا نجس سيستم كان هذا نقادنا تاسمع شرتو أو جلاس كوا حلا فريسا سيسفا حلا فريستا مركب واحد كقول بردار ميا إن صفقة هرا فريستا قلب ككلاء فرد محوها إن سودي الجرودو إن أجب كي وحبر شدو كعجب بعنتهاي دريس كي كعجب بعنتهاي قال يبوق كعجب بعنتهاي الله ديار إن الله تماطو قلب ككلاء نتي أذك مهمك محوها waxa qodobkaas runtu wuxuu oranayaa in aad casharka soo akhrisato casharkii macallinku ku dhigashay toole soo akhriso adigoo soo akhristay oo diyaar ah oo dadaalaya garaaskii soo gal waliba mid kale la ku darso casharka maantana soo akhriso oo haddii maanta soo akhrisato ardaydu waa ka horaysaa ardaydu waa ka hor dhacday waxaad ogtay su'aalaha runtii xataa macallinku uu muhaamasho ka imi kara fahmi karta marka in aad casharka soo akhrisatana waa qodob aad u muhiim ah qodobka kale runtii aan soo tilmaamnay aadka oo muhiimku waxa weeyaan halka ay runtu dhageysanay waa qodobka la yaqaan dhageysiga macallinkaaga inaad dhageysato oo waliba dhowr dhinac ka dhageysato waa inaad aamuska hadalka waa inaad ka joojisaa waa qodob aad u muhiim ah waxa muhiim dhagaha inaad siiso macallinkaagu waa muhiim iyo qodob aad u muhiim weeyaan waa muhiim indhahaaga macallinka inaad siiso waa muhiim oo waxa keensanaysa sifaan inaad ugu dhugato waxa uu leeyahay waxa ka ugu sii muhiimsan ah maskaxdaada inaad macallinka aad siiso oo taas waxa keensanaysa macallinkii in runtii inaad fahanto wax Alla wuxuu la fahanto qodobka kale runtii kaagu suuxiga wuxuu ahaa isna aadka u muhiimkii waxa aan soo sheegay galaaska aad fadhiiday casharka lagu dhigaayo waana qorta laakiin samaxad qorisa oo kaliya qodobada ugu muhiimsan qodobada dhaxalgalka ah ee macallinku tilmaamay sababtu waxa la diiday yahay inaad hadalkiisoo dhan qorto waxaad hadalkiisoo dhan haa tiraa waan qoraya macnaheedu waa maxay da waxa weeyaan macnaheedu ma fahmin weeyaan oo qofka qofka binaaadanki laba maskaxood malaha mid aad wax ku qorto iyo mid aad wax ku fahanto marka maxaa ugu horeeya laga raba marka hore fahan marka hore wuxuu ku leeyahay macallinkaagu fahan marka aad fahanto qoraalka bilow qoraalka waxaad qorisana ha noqdo inteero ugu muhiimsan oo kaliya ha noqdo marka qoraalkaas sameysana ee dhameystirtana hadhow ku soo cisho oo siisa waxa aad ka tagtay qodobka kale runtii qodobka la socday isna aadka u muhiimka waxa weeyaan waxa laga yaba casharka intuu socdo adoo dhigisigaagu fiican yahay wixii loo baahnaa qoraaya inay su'aalo kugu imaadaan meelaha qaar inaad garan weydo ha aamusin ha xishoonin macallinka weydii waa tiraa macallimow maxaa arintaas su'aashay ka jawaab sidee tahay arintaas macallinku halkaas uu kaaga jawaabaya su'aal kaliya ma aha niqaashka meesha ka socda dooda meesha ka noqda ka socota waana runtii ka qayb qaadata oo qayb la xalaad ka qaadata sababtoo waxa keensanaysa in arday noqoto firfircoon runtii mustaqbal yeesha qodobka ka ku xiga aadka muhiimka waxa uu tilmaamaya ee aadka runtii isna muhiimka waxa weeyaan inaad dib u akhrido casharkaad soo dhigato oo intii aan soo sheegay oo dhan sideedii qodobaan soo sheegay marka aad soo sameeyso haddii marka guriga marka taad sariirta saaxato barkimada dheereysato dad waxa ay casharkii waa dilaabisa maxaa marka lagaaga fadhiya casharkii dib u akhri dib u maraajace wixii aad ka soo qortay casharkaagana dib u akhri dib u maraajace marka waxa ka waxa noqonaysa in wixii aad si fiican u fahanto wariyo murajacada marka aad sameysana wixii ay kugu duxayaan oo way kugu degayaan oo ma ilaabaysid
انت مركا عاد سمي سمحا لغاربا وحايدانا لغاربا قضبكا وقدن بياء اناد اوغاتو اناد ادو نفتا دا مسؤول كتاهاي سغالكا قضبان صوشيغا اداك اسكا مسؤولا ما هكلو والكا قول مسؤول كايا مكا واناد اوغاتو اناد ادو مسؤول كتاهاي نفتا دانا مسؤول كتاهاي انت هسان كسو كوبان عاشر كيني مانتا ادو مماستين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا لنتها سوحن كسو قبقبيننا موضوعي لبعض ما عشر كلا بعدين كسو قادنا برامجك معالي كتي فيقا وهبين والبا انو دي كسو تبني تلفيشك قران كسو مالنا برامجك لو كلم اذا كورنتا كل مننا اما نتسوقي من عشر كسد هذا برامجك معالي كتي فيقا كورو حانت كدافنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته